xildhibaan sareeda maxamed abdullah oo ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya degan dalka uganda ayaa caasimada kampala ugu qabatay xaflad isagoo tina xildhibaano baarlamaanka dalkeena ka tirsan oo hawlo shaqo u joogay magaalada kampala cabdinaatir axmed xuseen daacad ayaa warkan nooga soo diray kampala xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya si gaar ah guddiga xeer hoosaadka anshaxaya sidoo kale xasaanadda golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo toddobaadkan howlo shaqo u joogay dalka uganda ayaa hoygeeda magaalada kampala ee xarunta dalkan uganda waxaa qada sharaf sagootina ugu samaysay xildhibaan sareeda maxamed cabdallah oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya sidoo kalena xubinka baarlamaanka afrika xildhibaan maxamuud xaaji yaxye gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka anshaxa iyo sidoo kale xasaanadda baarlamaanka soomaaliya oo kulanka qadada kadib la hadlay telefishinka s b c ayaa uga mahad celiyay xildhibaan sareeda qada sharaftan ay u samaysay guddigan ka socday xildhibaanada soomaaliya halkan waxaan ugu mahad celinaynaa xildhibaanadeenni sareedo oo runtii qada sharafeed maanta inoogu samaysay hoygeeda ku yaalla magaalada kambaala ee caasimada uganda marka runtii sharaf weyn ayay inoo tahay guddiga maanta markuu u dhammaaday guddigii xeer hoosaadkii anshax xasaanadii daryeelka xildhibaanada oo maalmahan halkan hoola shaqo u joogay markuu inoo dhammaaday shirki xildhibaanada waxay ku martiqaaday guddiga oo idal in qada sharafeed halkan ugu samayso runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa xildhibaanadeena sharafta leh waanu ku ammaanaynaa sida qiimaha leh inoo soo dhaweysay runtii waxaan leeyahay waa mahadsan tahay xildhibaan waana kaaga mahad celinaynaa waxaan dareensannahay qofna mateli karo oo runtii dowladnimadana wax badan ka yaqaano inuu halkan inoo joogo waa kaaga mahad celinayna mar labaad mar saddexaad dhinacyagay waxaa tahay safaaradda runtii aanan ka tegin oo maalmihii aan joognay halkan si fiican oo runtii hagar la-aana noola shaqeeyey ayagana waan u mahad celinaynaa siyaayaha safaaradda iyo muxuu ahaayo xogeeyaha labaad safaaradda laba cali baan u malaynaya inay isku yihiin laba cali runtii habeenna maalin intaan hoosha halkan u joognay nagama ay dultegin wax laal wixii adeegaan u baahana ayay nala garab taganayeen ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin insha allah qaranka soomaaliyeedna shaqada wanaagsan aad qabateen waa idinka warhaynaynaa cabdinaasir axmed xaaji cabdinaasir daacad warbaahinta s b c kambala